waxaa maanta si rasmiyan loo soo gebagabeeyey musaabaqo ka soconaysay masaajidku yaalla magaalada caynaba, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen arday kala duwan. Musaabaqadan oo socotay bishii barakaysnayd ee rabadan, islamarkaana ay ardaydu ku qaadanayay culuum kala duwan, ayaa waxaa maanta si rasmiyan soo gebagabeeyey macalimiinta iyo weliba ardaydii wax ka baranaysay, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado ardaydii wax ka baranaysay ee kaalmaha sare ka gashay oo lagu abaalmariyey. waxaana halkaasi ka hadlay macalimiintii wax soo barayay ardaydan muddada bisha iyo weliba ardaydii wax ka baratay oo iyaguna u mahadnaqay macalimiinta iyo waxay barteen weliba. aynu maanta u fadhino gebagabadiisii gunteedii, innaga maanta musaabaqadii koobka u qaadnay maasha allah, wixii dadkii hore samayn waayeen weliba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa masjidka nagu soo dhoweeyey martida na siiyey, iyo dhalinyarta ka qayb qaadatay inay arrinkan ardayda guulaysta ay jawaab siiso, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. hana ogaadaan qofku inta uu danta caamka ah ku jiro inuu dantiisa isna ilaahay ugu jiro, waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahu fii cawni lcabdi maa kaana lcabdu fii cawni akhiih. alla subxaana wa tacaala kaalmada addoonku ku jira intuu addoonku jira kaalmada walaalkii. marka waqtigoo dheer waqtigoo gaaban daraaddiid waxaan ku soo gebagabaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ka qayb qaadatay, cidda fakerkeeda lahayd, iyo cidda dhigaysay, iyo cidda soo dhoweysay, iyo mashaa'ikhda iyo culummada iyo ardayda. alla subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryay maadaama bir ramadaan tahay inuu alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa u geliyo, naarna uu ka xoreeyo. sidoo kale waxaa halkaasi su'aalo lagu weydiiyey ardaydii wax ka baranaysay masaajidkani, waxaanay halkaasi kaga jawaabeen dhammaanba su'aalihii la weydiiyeyaan u yeedhayaa waa soo kacayaa. horta intaanaan u yeedhin waxaan jecelahay dhowr su'aalood si uu warbaahinteena ugu gasho inu ardayda weydiino ayaan jecelahay, oo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. su'aasha koowaad waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam goortuu dhashay iyo meeshuu ku dhashay. su'aashaas daree saxaabada ka qayb gashay iyo calankii ninku nebigu dhiibay calayhi salaatu wasalaam ayaa yuusuf boqol iyo dhowr iyo toban afar iyo toban waa la yidhi, toddoba iyo toban waa la yidhi, waxaana hogaaminayay Muscab ibn Cumar. sidoo kale Muqbila Business Center oo maalgelinaysay musaabaqadani ayaa maamulka iyo weliba shaqaalaha Muqbila Business Center waxay ka codsadeen ganacsatada iyo weliba dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ardayda baranaysa diinta islamarkaana kor loo qaado waxbarashada diinta. mid ka mid a maamulka Muqbila Business Center ayaa isagu ku xog waramay islamarkaana ka waramay barashada diinta iyo ahmiyadda ay leedahay. waxaan halkan uga mahadnaqaynaa macalinkii sida fiican inoogu waday muddada 25 casho ahayd ee siiradii rasuulka sallallahu calayhi wasalam, dhammaantiin aynu ka wada faa'iidaysanay mid dhaka maala iyo mid buu ku qorta iyo mid maskaxdiisa ku qortaba. waxaan leenahay isagana ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo maalinta yowmul qiyaama isagii waalidkiiba. aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan kaloo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa ardaydii aan wada dhiganaynay oo sida fiican ee sharafta leh u dhegaysanayay, sida fiicanna imtixaanka u galay. waxaan kaloo hambalyaynayaa saddexdii qof ee kaalmaha koowaad galay iyo labaad iyo saddexaad, iyagana waxaan leeyahay ilaahay oo barakeeyo cilmiga dhammaanteen ah inoo barakeeyo. bal waxaan ku yara noqonaynaa faa'iidada inoogu jirta inaan siirada dhigano. ilaahay wuxuu yidhi faqsus ilqasasa lacallahum yatadakaruun, bal uga warrayna maxamed oo qisooyinka waxaa laga yaabaa inay kuwaan toobaan. markaa laba faa'iido inoogu jirta. marka koowaad waxaynu ogaanaynaa baldiintan aynu ciyaaryaarta ku haysanno ee gurigeena inoogu timi wixii loo soo maray, way inaga arkaynay in dumar sida loogu galay, sida rag loogu galay, in qaar naftooda ay u waayeen, in qaar iyagoo nool la gubay, in qaar iyagoo nool la usxabaalay, dhammaanteed sidii diinta lagu soo galay inaynu ogaano iyo dhibka loo soo maray. ilaahay inoogu mahadnaqno, ilaahay sidaa fudud inagu islaamiyey ee ilaahay inoogu wado, taa waa faa'iido. waxaa kaloo faa'iido ah, dhalinteennu waxay inta badan aad iyo aad ugu mashquulsan tahay dad kubad ciyaara oo badankoodu aan islaamahay, badankoodu aan islaamahayn. maalmihii macalinku khayr allaha siiyey fikradda aan keenay, macalinku inoo fududeeyey waxyaalaha aadka fikradda ku dhaliyay waxaa ka mid a, macalinku maalin buu su'aalina weydiisay oo kitaabka Riyaadu Saalixiinka wada, wuxuu yidhi
يا قرن يا أحد العشر المبشرين في الجنة بل لو كم يا قرن يا ذكي يقو طمن كي لوجو بشارية جنة ذا إيه يعذب وفرتي تاجويدي حلا يا هدي لا ما جسر نم سوى عيارته إن نقرن هاي لمنتين وفرتو تاجل هاي وحيرد باتا وعاد عينو غن حينا إن نقو أنت عمل عمل سوري جنني مساجد شوقني ما أنت عدنا أو أنت أسكول لك بحني ما أنت عدي لي راضو إن وحشكتان بل أحد المباشرين في الجنة عشر مباشرين في الجنة إن شاقنو إن نقول بتاعي إن الحمد لله الباب